Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada channelka Maryam Teaching Channel. Maanta dulahi raxan baran doona waxa la irregular verbs. Irregular verbs maxay yihiin? So far waxa soo barnay waxa la hayaa simple past tense aan soo barnay. Markii aan rabnaa ka hadalno waxa la soo dhaafay jumlada tense ka isticmaaleen ayaa aan soo barno aha was iyo wa. Maanta waxaan barana waxa la hayaa irregular verbs. Regular verbs hore u soo aragnay. Regular verbs waxa waa waa present ayadoo ah baasta ka dhigaysa d iyo lagu dara ama ed iyo lagu dara laakiin mararka qaar ficilo waxaa jiro aan micnaha aan saas noqonayno ed lagu darin dhiin lagu darin oo si dhan isbedelayo marka insha allah dulahi raad intaas ayaa isla fiirin doona dulahi raad haddii aad janalka ku cusubtaa fadla waxaan kaa codsanaa inaad subscribe isaarato channelka furutana jambalaalka si aad u hesho cashar walba aan soo gelino daawadashada u horeyso noqdo lana wadaag asxaabtaada insha allah waxa la irregular verbs ayaan baranaynaa maanta irregular verb maxaa waaye many common verbs ficilada inta badan half waxay leeyihiin micnaha common micnaha kuwa qaar waxay leeyihiin unusual present waxay leeyihiin unusual present ay leeyihin iyo past tense forms ayay leeyihin ficilada qaar waxay leeyihiin micnaha sidaa u taqaana maana si ka duwan ayay u leeyihin forms ay leeyihin diacol waxaa la yidhaha irregular verbs ro marka waxa dhaya remember xasuusnoo that simple past tense of the most verbs ficilada inta badan oo simple past verb micnaha ficilkii la micnaha oo isticmaalayna simple past isticmaalayna waxaan ku daraynaa dhanay ed meesha simple past tense ficilka ahaa rabta inaan ficil simple past ka dhigtid ficilka waxaan ku daraynay ed ama waxaan ku daraynay maxaa yiraha d ayaan ku daraynay so tusaale look aan dhaana multahay markuu simple past tense noqonaya waxaan dhanay looked oo noqonaa oo ed aan ku darnay marka haddii laakiin notice the simple past tense of these common irregular verbs is quite different way ka duwan yihiin kuwa aan haddaan soo aragno ah ed aan ku darayno tusaalooyinkan ayaa caddeynaya inay kala duwan yihiin hadda irregular verbs iska caadi oo present tenseka waa break jabinwa haddaa dhanno jabiyana marku aan ka hadlayno something that has been in the past wax hore loo jabi ah waxaan leyna wuxuu noqonaa broke jabay break jabin waa muta broke la jabiyo noqonaa bring kenis brought la keenay bring kenis brought la keenay buy iibsasho both iibsaday wa so you can see total different wa meeshan haddii aan ed kuma darin wdio total transformation ku dhacay isbedel weyn ayaa ku dhacay meeshii buy ahayd wuxuu noqotay both that's the difference waxaa la irregular verbska so catch qabtay coat la qabtay wa cam imaw came imaaday do suubin did la suubiyo wa fall dhicis fail dhacay feed quudin feed la quudiyey feel dareemis felt la dareemay so waa simple past tense wa wax aan ka hadlayn waxa wax la horor u dhacay wa marka isku bedeleys so waa that's the difference get hell got la helay go bax went baxay half lahaw head lahaaday keep ilaasho micnaha hay kept lahaayay waa nil waxaa waaye waa jilba dhigay waa nelt jilba dhigtay no ogow new ogaaday lif bixis left baxay loose lumis lost lumay meet kulan meet la kulmay ring yeeray macnaha ring telefonka markuu dhacayo calaa ring yeeraya unta ran yeere wa an ran cararay maya ran cararid waa mutahay markaa rabna past tense ka dhigna waxaa waa ran cararay oo ah yuuda meesheeda aan ka dhignay si maxaa aragti sow arkay sel iibin sol iibiyey sleep seexasho slept seexday speak hadlid spoke hadlay write qoris wrote qoray I think you can see now they are different maxaa isbelin ayay u kala leeyihiin sida u qornaa maana si ka duwan ayuu isku bedelay but this one marka haddii aad aragtid kuwan aad aragtid all of this macnaha irregular verbskan mar walbo aragtid inaad past tense ka dhigtid waxaa ka dhigaysaa saan ayay noqonayaan isma bedelayaan meeshii break aad isticmaali lahayd different sentence jumlooyin kala duwan kasoo qabad kale the teacher macalinka break wuxuu jabiyey break macnaha waxaa ugu jabiyaa pens the teacher oo waxa dhigi karna student break the pens arday wuxuu jabiyaa
qalinka sabax hadii aan leenan qal arday wuxuu jibiyay qalinka mo waxa leen waxay noqonaysaa the student broke the pen so that's the difference hadii mar walba aragtay break past tense wuxuu noqonaa broke mar walba aragtay bridge past tense ficil soo dhaaf wuxuu noqonaa broke intaas hadda xifdisid mar walba ku tagtid waxa ogaan doontaa inay isbedeleen mar walba waxa isbedela only waa present tense iyo past tense marka loo kala isticmaalayo tusaalooyinkan kala afinayadana the simple past tense of irregular verb waxaa dhici karta aydan does not change or irregular verb waxaa jir aan isbedelin sidii aad ku taqaanid tusaale hadda markaan leenahay break haddiisan isbedeleynin waxuu noqonaysaa marka irregular verb waa laakiin se waa isbedelaa soo ma ficilo waxaa jir aan isbedelin tusaalooyinkana fiirma cost waa mutaqiimo cost qiimi waa mutaqiimeed qiimihii oo past tense la waa cat jaris cat macnaha la jaray waa waa isma bedelin hit ku dhufasho hit sidoo kale ku dhufasho soo jumlooyin ayuu noo geliyeynba i bought waxaan soo iibsaday meeshaan waxaan ka aragnay i bought meeshaan sidoo kale jumladan waa soo barnay waxay ka imaatay i buy waxaan iibsadaa waa waxaan iibsadaa waa laakiin hadda waxay noqotay i bought waxaan soo iibsaday a new cd ayaan soo iibsaday it cost wixii igu kacday waa it cost wixii igu kacday $20 wixii igu kacday $20 cat sidoo kale jaris waxaa waay my brother walaalkey cat wuxuu jaray his finger fartiis ayuu jaray this morning subaxdan ayuu jaray soo marka isma bedelna waxay noqotay waana something in the past wuxuu ka hadla waa wax hore u dhacay waa fartiis ayuu iska jaray waa soo hit ku dhufasho waa she hit waxay garaacday the bell beelka ayay garaacday ay ku dhufatay into the neighbor's garden macnaha waxay ku tuurtay into the neighbor's garden beerta macnaha dariskeena ayay ku tuurtay ama ku dhufatay waa I hurt my leg macnaha waxaan dhaawacay waa dhaawacis waa soo waa past tenses iyo present tenses isma bedelayan I hurt waxaan dhaawacay my leg lugtay when I jump off markaan ka booday the wall derbigii mom hooyo opened waxay furtay meeshana waa past tense mutahay open ahayd mutahay edl lagu daray taas waa past tense oo regular verbka iskee waa the door albaabkii and let us in waxay noo ogolaad inaan soo galno let ogolaansho let so let us in weno waanoo ogolaad inaan soo galno sidoo kale but waxaawaa dhigid mutahay waxaawaa dhigis waa soo marka past tense isma bedeleysa but waa sidoo kale the tea shahi tested wuxuu u dhadhamay horribles macnaha horrible oo macnaha xun ayuu u dhadhamay because maxaa yeelay i put waxaan dhigay too much sugar waxaan ku daray ama ku shubay too much sugar sugar badan ayaa ku daray in it iyada lastly meesha ugu dambeysa aan fiirina read isma bedeleyso meesha aad ku aragtay read waa read leva past tenses he read iyo he read leva waa mar walba past tense isma bedeleysa dad aabo red wuxuu akhriyay red aas wuxuu noo akhriyay aistri sheeko last night habeenkii hore ale ayuu noo akhriyay marka i think inaad fahanteen haddii aad intaan xifdisid aad kor ka aqtaqaanid mar walba aad jumlo aad dhisaysid adoo isticmaalaysid these sentenceskan irregular verbkan mar walba past aad ka dhigaysid saan ayay isku bedelayaan soo waa inaad fahantaa kuwa aan isbedelayna waa kuwan soo marka insha allah dulaahi raadi intaan ayaan ku ekeysiinayna adi casharka insha allah dib ugu cicisho fahamkan oo macnaha oo irregular verbka iyo irregular verb waxaan dhahnay waa kan ed lagu daro ama d lagu daro past tenses laakiin irregular verb waa total transformation waa sida hore u ahamaa si ka duwan ayuu noqday sidoo kale waxaan tusaale usoo qaadanay tusaalooyinkan ayaa usoo qaadanay oo isbedelay break meesha ahayd broad ayay isbedeshay bring meesha ahayd broad ayay isbedeshay soo hadda intaad fahantid i think is very simple for you to understand father inaad si fiican usi fahmi doonto ayaan rajeynaya insha allah intaan aan ku ekeysiinayna haddii aad janaalka ku cusubta fadlan markale waxaan ka codsanaa inaad subscribe noo saarto 10 kun wax yarana noo dhiman inaad nagu saacideysaan insha allah si anayna noo dhiirigeliso si aan cashiro badan usoo gelino oo aad ugu faa'iidaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu